Assalamu alaykum, waa idin salaamay asxaabteyda sharafta badan meel walba aad joogtaan. Ku soo dhawaada Ramla in the kitchen. Maanta maxaa noo wadaa quraac aan horey loo arag loona maqlin. Alaabtan wax aan ka sameeyay aan bal isla aragno. Halkan aad waxaan ku haystaa alaabtii aan beerka ka sameyn lahaa. Laba qayb waa quraacda, qaybta oo pankeega iyo qaybta beerka. So qaybta beerkan ku hormaraya, inta beerka waxaan usoo jajaray sa ujeedaanbo si yaryar. Qaarkiin waa ila yaabantiina umaleynaya ama dhammaantiin waxaa isleedihin maxaa waay beerkan. Yaa box-boxka loo jajaray, beer dhub loo jajaray jiri-jiray maaho. Kaas waa laga soo tegay box-boxa hadda maraynaa. So insha Allah beerka waxaa ku xigay inta ku haystaa barbarooni asagana aan si yaryar usoo jajaray. Waxaa haystaayo kale basal ayadana aan si yaryar usoo jaray. Waa hal xaba barbarooni iyo hal xaba basal yaryar ayaan u jaray. Kabacdi kabsar caleen aan ayadana si yaryar u jarjartay. Inta waxaa igu jira wax yar oo spices ah. Waxay ka kooban tahay rosemary waaye. Waxaa ku xiga waa qorfe shiidan. Kabacdi waxaa inta ku shubtay wax yar oo cusba iyo huruud. Wax yar waa huruudda powderka ayadana ma badna, waa qaadada yariista ilmaha cuntada lagu siiyo oo afka hore ama halfkeed. Okay, haddana beerkan karinaynaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Digsiyaan dabka saaray, saliidan ku shubayaa, wax yar inay soo kululaatana waan sugay. Markay saliidii diyaar noqotay beerkan ku shubayaa. Saa horey idinku soo sheegaybo beerka box-boxkaasaan u jarjaray ani ahaan dookhayga. Box-boxkan aadaan u jeclahay markii beerka la yaryareeyo, basasha la yaryareeyo, barbarooniga la yaryareeyo, xataa hadaa baradho ku darsanaysid iyo hadaa carrot ku darsanaysid, any vegetable ama khudaar markaas aad ku darsanaysid, waxaawaa ani waayan inaan yaryareeyaan jeclahay, waan yaryareeyaa. Khaas ahaan xataa markaan gurigayga u karsanaa inaan yaryareeyaan jeclahay. Waa kana hadda beerkii bagagacan ka siiyey ma wada bisla, halfway waaye, xoogaayuu bislaaday. Weli waxaa u dhiman spiceski aan hadda ku darsanayaa oo iswatay. Kabacdi haddana walaaqaan ku celinayaa, waxaan rabaa spiceskii beerkina isdhex galaan. Saa ujeedeen ani saliidan ku bilaabay, saliid kabacdi beer. Dadka qaar waxay jeceliyeen marka hore basasha inaa ku shubno kabacdi beerka. Hadhow haddana basal iyo barbarooni kare waxaawaaye qof walba iyo weyigiisa. Laakiin ani ahaan waxaan jeclahay beerka iyo saliidda inay ishelaan marka hore. Markuu buf hal mar soo dhaho spiceskiisa ama wixii aan markaas ku daraayo oo carfis ah, kabacdina basasha iyo barbarooniga. Hadda waa kanaa beerkii iyo spiceskii si fiican isku dhex galeen. Kabacdi basashiiyaan hadda ku daraayaa. Wax badan ma u dhimana hadda beerka. Alaabtan la intaan ku daraya lusugooya, basashii waan ku daray, hadeertana barbaroonigii aan ku darayaa. Kabacdi wax yar aan isdhex gelinayaa basasha, barbarooniga iyo beerka inay isdhex galaan, isqabsadaan. Zaa'id looma bisleynayo basashii barbarooniga. Kabacdi ugu dambeyn kabsartii aan ku daray. Hal maraan qaadada si fiican u dhex marinayaa. Wax kale uma baahna, carfiskiisii cusbadiisii uu qabaa. Dabkan ka daminayaa. Sheekada waxaan gelayaa oo pankeega sidaan u sameyn lahaa asagana waa usoo noqonaynaa beerka duu Ilaahay idmo. Waa kana hadeertan pankeega intii igu jira alaabtii aan ka sameyn lahaa. Soo waxay kala yihiin isla aragno. Hal koob iyo bar bur waaye. Hal koob caano. Kooto sokor. Kooto sokor waxaa waaye tumun ayay u dhigantaa. Baking powder hal qaada yar, qaadada ilmaha cuntada lagu siiyo. Cusbo hal qaada yar ayadana laba xabo oo ukun ah. Kabacdi intaana hadda isku dardarayaa, sokorta ayaan waxaan ku shubayaa weelkii burka ku jiray. Kabacdi baking powderkii ayaan ku darayaa. Waxaan ku darsanayaa cusbada intii oo qalaalka ah, qalaylka ah micnaha oo dryga ah aan isku darayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa halahan qalaylka ah aan soo qaadayaa, hal maraan jagjag isku siinaa oon si fiican isku dhex gelinayaa. Waa burkii, sokortii, baking powderkii iyo cusbadii waaye. Halaha si fiican markay iskugu kee dhex galeen waxaan ku darayaa labadii xabo oo ukunta. Alaabta alaab u baahan mashiin mashiin iyo ma ahan, gacanta ku qasanee. Haddana waxaan ku darayaa halkii koob oo caanaha ahaa asagana. Hal meel la iskugu geyneysaa, wax oo u baahan kala qasqas iyo ma ahan. Xataa mashiinka oo cabitaanka waa iskugu geysan kartaa, waad ku wada qasan kartaa burka iyo caanaha, sokorta, wax walba iyo ukunta. Okay, pankeegii hadda soo ujeedaan waa isku soo dhex qasay, diyaar waaye. Aan isla aragno. Waa kana waa ujeedaan maaho, smooth waaye.
hadeertaan waan dubayaa. Bankana dabka soo saaray, saliid yaraan mariyay, marka hore suusa iigaga degin, marka lama marinaay, saas linku dubayaa, non-stick waaye. So hadda waan ku shubay ila ilaahas markuu soo yeeshaa la rabaa in dhinaca kale loo gadiyo gab waa kana. Kor iyo hoosba brown qurux badanaan ka dhigayaa. Waa kana waa ujeedaan, dhinacii kalena saanu ku soo baxay xabadii koowaad diyaar. Tii labaadan ku shubayaa. Markaa ku shubo dabka waxaa waaye dab yaroo gaaban waaye. Waan sugay ila ilaha waa kaasa marku soo yeesho dhag dhinaca kalean u gadinayaa. Muuna bislaada tii labaadna. Yaa. Kabacdi aniga waxaa waaye saanan kusoo wadayaa marabi taymka inaa idinka dumiyo. Waan soo dubayaa. Markaan ku shubo ila ila markuu yeesho dhinaca kale u gadina markuu bislaado waan ka qaadaa. Diyaar waaye hadeer alaabtii dhan. Pankeegi waa kana. Waan soo dubay beerki waa kana. Asagana sidoo kale. Kulli waxaa waaye diyaar. Waan isla aragna beerka. Waa kana beer waxaa waaye oo asaga dhan kuuskuus ah. Saana daabarati kuuskuuska inaa u samaysatid. Caadi maa wax walba dhex gashan kartaa. Kan dheerka uu ka fiican yahay uu ka fudud yahay markii wax la dhex gelinayo. Pancake waa u jeedaaniya kor iyo hoos saasuu kusoo baxay. Golden brown qurux badan aan caadi ahayn laga sheekeyn karin. Haddana aan bilaabahay insha Allah saa isku dhex pancake iyo beerka. Dhinacana kor marina kanna gudahaan gelinayaa. Waxaan sameynayaa dhinacaasan kasoo bilaabaa. Jag jag aan isku soo siinaa waa u jeedaan. Hal dhinacaan qabanayaa labada afa isku keena isku keena ilaa ay meel yar ka soo harto oo beerka lagu shubi karo. Waa kaasa. Haddii aad jeceshahay ani ahaan hadda waa ujeedaan waxaan ka dubay pankeega labada dhinacbo. Adii hadda jeceshahay markaa ku shubtid uu indha yeesho oo indhahas qalalaan oo dry u noqdo waa ka dejin kartaa maasha Allah. Haddii aad jeceshahayna labada dhinacbo waa ka dubi kartaa. Waa kana hadda pankeegii aan soo xiray waxaan dhexda uga shubayaa beerkii waaye. Alaabtan macsi u tahay leh hadii ogaan lahaydeen caadi ma aha. Waa kana ujeedaaniya waxaa waaye pankeegii aan xiray beerkii oo dhexda uga jira iyo khudaartiisii carfiskii aan meesha ka maqnayn. Cajab. Halkaana xabadan saaranayaa. Intaan beerka iyo pankeega isdhex gelinayo. Idinkana waxaa sameysanaya subscribe-ka. Haddaad nagu cusub tahay dhagsi gambaleelkana furo oo subscribe-ka agtiisa ku yaalo. Suu mar walba video-ga aan soo geliyo straight kuugu imaado. Xabadii labaad haddana waa soo xiray waa ujeedaan. Kabacdi beerka aan ku gurayaa. Waxaad samayn kartaa adiga oon beerka ku gurin. Beerka saxan aan ku shuban kartaa. Pankeegana saxan aan asagana saarsaari kartaa. Saas loo ku saafgarayn kartaa. Laazim ma aan dhexdina iska gelgelisid. Sida caadiga beerka aan saxan ku shubanno canjeerada ama jabaatiga ama ceeshkii ama wixii markaas lagu cuni lahaa aan gaar inta u dhigana aan ku daardaaranno. Saas camal waad samayn kartaa beerka saxan ku shubo. Pankeegana saxan. Qofka halkiisa xabo pankeega soo qabto. Jabkiisa ka goosto. Beerkiisa ku daarto. Koobkiisa shaaxana qaca ka siiyo. Khalaas wax ka maqan ma walahanba waaba quraac dhammaystiran. Saana ku soo dhameynayaa. Waa isku soo noqonaynaa marabi videoga inaa idinku dheereeyo. Waa kana waan soo dhameey saxankan aan ku soo safay saan u soo saaray. Waxaa u maleynaa inaad ka hesheen siyaro qurux badan uu ku soo baxay. Beerkii waa kana. Pankeegii aan korka ka soo xirxiray waa kana. Afaara waxaa waaye ayaga dhanba isleh. Waxaa waaye. Waxaad gelin kartaa chicken, waxaad gelin kartaa fish, waxaad gelin kartaa sukhaar, oatska, iyo wixii adiga aad jeceshahay. Beerka booskiisa ku bedelan kartaa laazim ma ahan inaad beer gelisa adigana. So, akhwaati waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen waa alaab casri aan horeyna loo arkin. Waa fikradii walaashin Ramla in the kitchen. I hope inaad ka hesheen si share kareya. Daawasha wacan. Assalaamu alaikum wa rahmah.